Mawduucina maanta waxaynu kaga hadlaynaa siduu u samaysmay caalamku anagoo adeegsanayna scientific ahaan ama saynis ahaan iyo siduu waasac u noqday cosmology ama koonku. Waxa kaloon isweydiinaynaa caalamka sidii ilaa hadda loo ogaan laayay bartuu ka bilaabmay iyo bartuu ku dhammaaday, maxaa argumentiga iyo muranka keenay ilaa hadda ay isku waafaqi laayeen saynisyahanada caalamku. sidee buu saacan doonaa koonka mustaqbalka? Su'aalaha dhammaantood waa mid jawaab saxan ay u leeyihiin filosofaradii iyo culunta saynisku tan iyo bilowgii, mana hayaan wax lagu qanco. Inkastoo ay jiraan aragtiyo badan oo ay aaminsan yihiin, haba ugu badnaatee aragtida oranaysa adduunku wuxuu ka dhashay qaraxaas loo yaqaano Big Bang Theory. waxaa kaloo isku waafaqsan yihiin ka hor Big Bang Theory inuu adduunku ahaa singularity, markuu qarxayna uu fiday kana dhasheen dhulka iyo dhammaan galaksiyada kale. muddo ku dhow qarni eriga Big Bang Theory waxaa si wada jira uga dooday khubaro scholars ah. qodobka ugu weyn wuxuu ahaa maxaa caddayn ah in koonka baaxadda leh uu qarax yaroo dhashay uga abuurmay, maxaase aragtida ka leedahay saadaasha fog iyo siday wax ku dambayn doonaan. aasaaska qarax aragtidiisu waa mid fudud laakiin teeriya, sida ay qeexayaan saynisyahano badan waxay sheegeen in dhammaan marka la isu geeyo galaksiyaasha, dhulka, meerayaasha iyo solar systemka koonka dhan ay jireen marka laga soo bilaabo bilowgoodii 13.8 bilyan sano ka hor, wuxuuna waqtigaas u muuqday sidii kubad yar oo kale laakiin leh cuf xoog leh iyo kulayl daran, kaas loo yaqaan singularity. haddaba si kadiisu singularity wuxuu bilaabay inuu sii fido, kaasoo macquul ka dhigay koonka dhammaantood ay ka dhasheen dhammaan meerayaashu. waxaa jira iyakuna aragtiyo isla taawun ka garab dhow, waxay sheegaan inuu Big Bang Theory ka bilaabmay hal dhibic oo cufnaan aan dhammaad lahayn ah iyo waqti xadidan oo bilaabay inuu ballaariyo. waxay ku daraan inuu markii singularity-gu bilaabay ballaarin ay ku qaadatay inuu qaboobay waqti badan si ay u samaysmaan sub-atomo iyo atomo. qiiqiyo qaaci ka baxayna waxay sameeyeen iyagoo isku soo ururay cufnaan, iyagoo isku bedelay galaksiyo iyo xidigo. culimada saynisku ma dhaafiyaan Big Bang Theory iyo singularity, waxay kusoo koobaan oo qura inuu adduunku ka hor qaraxa uu ahaa singularity, mana dhaafiyaan waxa abuuray singularity-ga. keliya waxay dhahaan way aaminsan yihiin khalaas bes qarax baa dhacay, dhulka abuurmay, xidigaha abuurmay, qoraxda abuurantay, solar systemka abuurmay, wax walba islama filaan ay ku dhaceen. laakiin haddii wax walba islama filaan u dhacayaan, maxaa loo waayey wax qaldama ama xisaab qaldanta, ama muxuu wax islama filaana haddadaas u dhici waayey? taas waxay caddaynaysaa in uu ka dambeeyo awood weyn ay jirto oo waxaan oo dhan sababtay. sababtoo ah qoraxda, dhulka, dhammaan xisaab bay ku socdaan, waa wax isku sarjaran ama midba midka kale ay u baahan tahay. tusaale, haddii dayaxu bartu taagan yahay ka fogaado, baduhu waxay soo dhaafayaan xuduudooda. wax walbaba markaa yacnihii gravity-ga ilaahay uu isku wada dheeli tiray. barta markaa waxaa ka cad awoodda ka dambaysa inay tahay ilaahay subxaanahu wa tacaala. ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku sheegay aayadda 30 suuratul anbiyaa, miyayna arkin kuwii gaaloobay in samooyinka dhulku ahaayeen kuwa isku xiran ama isku dhegan oo aanu kala bixinay, kana yeelnay wax kastoo nool biyo. waxaa aayadda inooga baxay in dhulka iyo cirku isku dheganaayeen oo ay kala fuqeen, ayna dhasheen xidigaha iyo koonka dhammaantii. waxaa kaloo jira aayado badan oo ilaahay kaga waramayo bilowgii koonka iyo siduu ku dambayn doono, waana midaas inuu ilaahay rasuulkiisa kusoo dejiyo risaaladaas 1400 sano ka hor nabigeena Maxamed oo ku dhashay dhul baadiye ah oo xoolo dhaqato ah oo aan wax aqoon u lahayn cilmiga cirka iyo astronautka. taasaana daliil u ah in nebi aan wax qorin waxna akhriyin uu ka sheekayo abuurtii koonka iyo siduu adduunku ku bilaabmay, waxayna ku tusaysaa in aanu ahayn hadal iska yiri uu ahaa hadalkii ilaahay. okay, inta haddaynu isla fahanay aanu kusoo laabano mawduuceeni Big Bang Theory. dhowr daqiiqo kadib qarxii waxaa bilaabmay nucleosynthesis, heerkulkuna hoos ayuu u dhacay xaddi dhan 1 bilyan oo kelvin, waxaana isku darsamay neutronadii iyo protonadii si ay u sameeyeen hydrogen iyo atomka helium. si kastaba ahaatee, protonadu waxay ahaayeen kuwa aan la isku dari karin sida bu'da hydrogenta. qiyaastii 770 sano kadib, electronadii ay ku jiraan nuclei ayaa sameeyey iyakuna atom, waana halka uu kasoo dhex baxay shucaacu. shucaca waxaa hadda loo yaqaana cosmic microwave, waana ilayskii ugu horeeyay ama ugu da'da weynaa. okay, aragtida qarxii Big Bang Theory oo kooban.
markii ugu horeysay qarnigii 20aad waxaa baaritaan qoto dheer ku sameeyay 1912 astronaut u dhashay Mareykanka Festus Slipher wuxuuna teleskoobkiisa uu ku eegi jiray galaksiga weliba galaksiga Neptune isagoo cabirayo double redshift-kooda wuxuuna ka soo saaray ogaaday in galaksiga Neptune uu aad uga sii durqayo xidigaha kale. isla sanadkii 1922 khabiir dhinaca cirbixinada ku takhasusay oo Ruushka u dhashay Alexander Friedman wuxuu soo saaray islaagyadii Friedman kuwaas oo laga soo dhiraandhiriyay islaagyadii Einstein ee relativity-ga wuxuuna uu hoosta ka xariiqay in adduunku sii waasacayo. isla 1927 Georgius Lemaitre oo ahaa fiisisyahan u dhashay dalka Belgium-ka kuna adag diinta Kaatooliga ayaa si madax bannaan u soo saaray natiijooyin la mid ah islaagtii Friedman wuxuuna soo jeediyay in hoos u dhac ku yimid galaksiyada taasoo sabab uga dhigay kala fogaanshaha koonka. isla sanadka 31 ayuu isla aragtidiisii beeniyay oona ka dhigay wax aan jirin wuxuuna argumentiga keenay ama bilcagsi uu ku noqday isla aragtidiisii hore isagoo oo dhahay adduunku wuxuu ku noqonayaa sidii originalkii ahaa ama sidiisii hore wuuna soo yaraanayaa isagoo akhirtaanka ku dambeyn doona sidii awal ahaa hal walax ah one matter. natiijooyinkaas waxay dhaliyeen dood dhex martay saynisyahanadii waqtigaa noolaa 1920 ilaa 30 iyagoo intooda badan ay ku doodayeen inuu koonku soo maray marxalado kala duwan una diyaarsan yahay inuu sii ballaadho iyagoo ay dhashaan xidigo qaarna ay dhintaan. ugu dambeyn Big Bang Theory waxay saynisyahanadu u qaateen theological ahaan waxayna ku eedeeyeen Lemaitre inay aragtidiisu ku dhisnayd diin. barnaamijkan intaas ku dhan yahay haddaad ka heshay like saar caafimaad cibaado cimri barakaysan insha Allah dhammaantiin. السلام عليكم.